ama bank. Habka loo naqshadeeyay hannaanka loo casriyeeyay xarumaha loo habeeyo adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay mar un soo hagaag amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiya heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo banka aan jirin heedha ku tilmaameen cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen haatanna iga hoobanka la hubiya aniga ku hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeeda hufnaan adeeggiisu iyo hab islaamiyo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni halka awdal taalli iyo hadka geeska waqooyi xafiisyo aad ku hagaagti iyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastoo mushtaraysa cirifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya xitaa adiga. Waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantida aad ku tegi lahayd, heegan u sii noqonayso mahuuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal. Waa Amal Bank kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho. Kala socosii howlaha Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحين كسو دحلني فرديا أنك جهل ليني أخلاق ذا جناس تد لجدوني يحكام تجناسية وحين فريد ودم بيكسو هل ليني asbaabta xaaraantinimaysa ganacsiga oo uu u dambeeyay dhulmigu oo markaasi aynu tilmaanay in heshiisada ganacsi ee dhulmigu uu galo ama dhibaato iyo dhibaab ugu sugan yahay labada daraf heshiinaya midkood ama bulshada guud ahaan in ganacsigaasi aanu ansaxaynin. Waxaynu ka soo hadallay tusaale ahaan dhulmiga waxyaabaha uu galo ee aan bannaanaanayn ka mid ahaa najashka oo ah qofka in lagu kordhiyo qiimaha iyadoo iibba loo jeedin oo badeecad la naadinayo oo markaasi marba qiimo qof sheegayo intaasaan siistay ana intaasaan kordhiyey oo loo bandhigayba xaraash asal ahaan in qofku uu iska soo dhex galo si faduul ah oo dhaha ana intaasaan kordhiyey meeshii la maray shan iyo toban dollar baa la siinayaa kiishkan bariiska u dhaha labaatan baan siistay isagoon markaa diyaarba u ahayn laakiin wuxuu ku qaaliyeeyey kuwii iibsan lahaa. Marka arrinkaasi ma bannaanayn waxaanu ka mid yahay heshiisada ganacsi ama iibka aan bannaanayn ee u bannaanaan waayey in dulmi galay oo muslimiintii markaa iibsanaysay la dulmiyey. Waxaanu ka soo hadlay ixtikaarka oo macnihiisu ahaa in dadku ama ganacsatada qaarkood ay badeecooyinka qaar ka gataan suuqa ama ka dhammeeyaan kadibna ay bukhaar ku kaydiyaan iyo meel muddo ku hayaan dibna usoo bandhigaan isagoo qaaliya oo dadki marka ku qaaliyayaan isna wuxuu ahaa dulmi bulshada la dulmiyey oo aan saas ku bannaanayn. Maanta waxaynu ka hadlaynaa haddii alla idmo dhowr qodob oo kale iyagu kamidna ka mid ah waxyaabaha bulshada dhibaatada ku ah ama qaababka ganacsi ee bulshada dhibaatada ku ah ee sharcada islaamku ay xaraamtidmaysay. Waxaynu gogol uga dhigaynaa fadhigan xadiis Bukhaari Muslimu ku sugan oo laga wadiyay Abu Hurayra radiyallahu tacaala canhu inuu yidhi nahaa Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam an yabiica xaadirun libaadin walaa tanaajashu walaa yabic rajulu calaa bayci akhiihi walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi walaa tas'al almar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu diiday in uu u iibiyo nin magaalada jooga mid baadiye ka yimid. Wuxuu ku nabi sallallahu alayhi wasallam walaa tanaajashu najash ha isku samaynina oo si haddaan tilmaamaynay qofku badeeca la naadinayo inaanu iskaga darin qiimo jeebkiisa isagoon iibba u jeedin ka kalena aanu kan ku dayan oo isagoon iibba u jeedin kan ku eri isnaanu qiimihii u kordhinin. Walaa yabiicu rajulu calaa bayci akhiihi ma iibinaya ninku walaalkii iibkiisa ka dul iibin maayo. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi walaalkii haweenay uu doonayna ka dul dooni maayo.
وجودهان وضاني ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكفى ما في إنائها قبرده ما أتصني سو إن لا فر ولا شيء سأي يدو بوس كوجا شو ويحي ويل كده كتر يدو وسو قديته وما كان لو وجه يدو إن مركا يدو إنك لا كلي نقطة تان وصارت مركاسي هدب إد ما هيو بوس كوا صارت حديث كمال ليال لو قضب كهذا النبي صلى الله عليه وسلم وأنت بقى ممنوعي وحاكو كاه أن يبيع حاضر لباد نين مقالات شوغا مد بادية كيمد إلا نوحو إيبن سورة بركة إليه ذهي مسألة نوحاوي نين بادية كيمد إنو ألاب سوغال عانا إي صوبك إي حارك إي وحي اللامدة كد من مقالات أو يمادو سوغو ربا إنو كو قضو قيمه هاد بلو قادو ووحي لغاس يستوسك سيو كد من أو أني ما قاعد أشوفه كوي رهد وتصدق رهد ألاف ثانية أقدر أما إلى دق وأن هاينا يا مدو قيمة قليلة كوي قضية أرنك نوع عصا وحوي علماء الإسلام كو بحيث كوف فسرين وحوي رهدين نبوح وش ذا قف كنوع عصا كلا مركا وحوي أهيد إن دتك اللي سود دايو قف بعديها كيمانية خاصة dadka aan ganacsiga iyo aad ugu dhaxirin iyo suuqa iyo wixii marka laga siistay markaas siiyaan ilaahay baa kala arzaaqiye isna waxa laga yaabaa inuu waxa uu yibinayo qiimo ku heli laha dadka magaalada xoolaha jabnaan ay ku heli lahayeen qofka marka dhex galaya qofkii alaabta keenay iyo qofka adabeed mahayo dadka magaalada jooga ee doonaya qiimihi jabnaa in lagu gado qiimo qaali lagu gado waliba isagu codsanaya أنا أنت أكو إبني أنا إيدا كل قف في حوالها كياني وحد مودا إنه قصتيه بالشدة إنه دباعتيه وقيمه مركع يكون اللي هايين شبنان وكو قالي يو أدن كاسنا مركاسي ما بنانا وحيلي هي الشافعية ده إحنا بلده يوتشيت كا أدن كلودي ده يحوي إنا بالشدة مجاله الدجن أما مجاله الله كياني بدي عدد الدجني إنا كو قالي من حوالها الله كياني قيمة عادي وسكا رخيصة أما قيمة شبن إنه كوكتان إن مركا مصلحة بالشدة قود إلا إلاليو با كم مضان مصلحة خاص كاي هالقفو حولا كان إلا إلاليو إن ومركا سي كلي فائدة لا دمعو أما مدح قلي يسجل لها فائدة فائدة بدن وحمد كان لهد مريي وشارع عضو إبنان تسيسي إن دادكاس بالشدة مقالة الدقن إن قيمة عدلي أكو هلان وحي سويدين مضان حديث كوحو تلمامي قف بادية كيمد هدي قف مقالة كلي كيمد وانا قوين سيحر كا سوقة وبدعات كياني يعيدون آمدك حكا هينين سوقة هدي ألاب كينتو وصدا صلا مدى وكو يلا هدي قف مقالة شوقة انيقا إذن كو إيبين اي قيمة شاباني انيقا ألاب تي لردقا محين غونسا وحد مودع علماء غرسلة إليهين سيدا هذا بعد ما هي مالكية دي قبان إن أنا وحبك هذا دوناني نقف بعديها كي مادو أما مقالها كي مادو وشيتك ويهاي إن أنا نقف كاسي أقونين سعر كا قيمها بدعا لقصي السوقة كذب من مقالها تشوغا مركاسي ولاهدو أنا قيمها قيمة كسر يكون سيني أنا على بتأيد دايو إلا دق قف مركاس كالبان لها يسكتقي لها على بتلقى حيرة أو لديقو أو للسوقو السوق إن مركا قالي يبو أما قيمة ضلعان بالشكل اللي قاله. مركا إن قف بادية لو إن ألاب لو يبين. ولما أساس كير هذين ولما ما هبت قرر حيكون حران شروط أي كم تهاي إن وحاسيهين وح باهي نبأ بالشكل وقبته. إن كان كان يدون إن مركب يبيو إسكتهجو. أنا وجدت شديد القيمة قالي يكون كذا مدلج للسجو. إن كان مقالة شوكا يستقو عطصدي ويقول أنا ساك هو يلي أنيقا إيدا شردنا عاصي مركاسي شرديان مذهب تقاركود وحكم دور اللي يالو حيابها وتلمامي حديثكو ولا تناجشو هايس كو زيادنين قيمها أو ألابتا حراشك اللور ديقاي هدب بإذن ما هايو قفباء وقيمة الشيقاي يسوي دوني إنو يبسدو مدان إيبا أتشيدين وقيمة كردن ودن وصو هذا اللي حلقات كاملة نقصف فاهمني وحكم إذا قد بدأ وتلمام حديثك بنانين قناعسك بنانين
ولا يبيع الرجل على بيع أخيه ننكو يو كدو الإيبين ولالك إيبكيس جملدن أما ويردن معنى هذا علماء الإسلام هو سوء الخلافين قولة وحيدا وحال لو تشيدا قفو مدكو إيبسان أيو كإيبسانها أهي مدكو قيمة إسلاق عران ننكا إيبين أيا مدكا لو إيبسان أيو عرانين أنا إنتا كبضن كاسي سانا يأي أنا جاي إيبي أو حليك المدة باعة وين نقطة إيبي يا قدر الله وضبع إيبي إيبس اللي وضبع وين نقطة بيلي لكن الإمام الشافعي يا غير كيف هو حليهين سدى كلمة أطع الله بلغة شدة وآه يكجر إيبينن وباعي إيبين يبى الله اللي حليه قفك وح إيبين يا مذك لو ولالك يح إيبين يا كي كيب سنة قيمة سلا جارين يكدو الإيبين وتصالح حنغنا يا من بروح دون الشعر يبسد مثلا تكام بو إيمانية أما كوم كبر لياشو إيمانية قيمة إسلجارية سعال دور مثلا إسلجارية ما كان قيمه يدو أد مدافكين ولا دوادي وإسكو حصلين بامد قرب فردية وإسنا الشعر إيمانية كيلا مدى وحولية هاي أنا كاسين سديد دور أنا جا يبسو ما كان معناها سلوش دولة إمام الشافعي وكي إيمانية ay ka ibsanay qiimo isla gaaray ma mid kale wax iibinaya leey aniga inta ka yar kaas in aniga ga iibso marka mas'aladan een ujeedku waxa weeye inaan qofka walaalka heshiis ganacsi u socdo inaadan garab u dhidin khaasatan hadii afku u dhadhawaaday isagii cid ka iibsanaysa oo afku u dhadhawaado aanay kala dhidin hadii qof inta uu baayac iska soo dhaafaday ku soo gudbo ee ka iibi ama haduu soo dhaafo ba yeelo wadkaana ka iibinaya haduu isaga soo dhaafo laakiin wixii iyagu wada jooga oo aad mooday in afki u dhadhaw yahay oo ay qiimihi isku waafaqayaan ama isku waafaqeen ba inaad hadee baa idmahayo ka dul iibisa ma banaana marka in qofku yiraahdo qiimihi qiimo ka yar baan yaan kaasiinaya in yiraahdo alaabti alaab ka taya badan isla qiimaha sanahay isku macna weyn haduu sagaalka dad baan kaasiinaya shaarka mid ka wacan waxa weeye iyana waa lamid waxay noqonaysaa albaacda baa qiimo noqonaysaa banaana culimada islaamku waxay isweydiyeen garanay inaanay banaanayn in qofku qof ka dul iibiyo badeecada laakiin haddii ay dhacdo baycaasi ma ansaxaya mise ansixi maayo waxa markaa ay leeyihiin jumhuurta culamaa arrinkaas waa ansaxaya arrinkaas waa ansaxaya qofkii dambiba ku dhacay laakiin baacii arkaantiisii shuruudiisii oo dhammaystiran tahayo لو يقف كلي يبصري دي كده من لقي يبصري وحكوفة اللي سي وحوي أركانتي لما دي وحكي لي يبصري بعد شوقة رأني بيسقي هين قيه بعض الشيء جاي عطوا الناس لا أركي بيع سوان صحيح لكن قف كيس داعي الدم بيكون عياه ولا الكيبو قف كجلي يدو قف وحكي يبصر لها بو كهوس جلي سقى مركها دب بعد ما هيو شيء كي يبيه دتك قلوب تودي بس نعيسة oo haddii baad ma hayo in la sucarado oo cadaawada kala gasho waa arrinkaas sababaya marka waxa weeye arrimahaasi waa arrimo ka baxsan iibka oo ilaaqadii muslimiinta aanay fasahaadin ama aan nactooyi isu gelin baa looga jeedaa laakiin haddii baad ma hayo iibka waa saxiya bay leeyihiin culimada qaarna waxay leeyihiin sida daahiriyada oo kale xanaabilada qowlka madhabka markaasi ay ictimaadna qaateen daahiriyada iyo maalik rawaad laga wadiyay intaba waxay leeyihiin baycaasi waa la fasaxay macnihii waa baadil waxba kama jiraan bay leeyihiin waxaad moodaa qowlka waa inuu ansax yahay ama uu sax yahay oo ah in haddee baad mahay bayc ansax laakiin qofkii dambi ku dhacay waxaa qowlkaas inuu saa bayc ku ansaxay taageer ibn Cusaymiin raximahullahu tacaala kamid ahaa culimada xilliga nooleed ilaahay uu naxariistay oo dhawaan dhintay wuxuu leeyahay xadiis qaar baa waxay ku timid hadii qofku uu idmo inay banaan tahay oo nabi sallallahu alayhi wasallam xadiis ibn Umar uu warinayo wuxuu leeyahay laa yabii ar-rajulu ala bii akhihi wala yaqtu ala khidmati akhihi illa an ya'dana lahu qof walaalkii iib uu ka dul iibinin ama gabadhu doon ka dul doon inuu idmo mooyaan marka wuxuu leeyahay haduu idmo sabab banaanaatin ha iibku waa banaanada hadii wadaad ka iibso caadi weeye waxa weeye marka hadaanu idminna waa banaanta bii waa ansaxay aan raahno aslahan ma banaanaadin haduu san idmin ma banaana oo sheeg inuu xaaraan yahayna waa baab in qof haduu xaaraantii ku dhaco wixii ay soconayaan inaan soconayna waa baab kale marka ibn Cusaymiin wuxuu xoojinayaa in bay aan saxay laakiin qofku dambiile yahay
حنا بلادنا وحي كو علينا يان عدة دي دي بيعاس عن سحن مديسة وحي اللي ورد اللي سود دي دي وحي اللي سود دي دي وحكا لنا إنا بيعي آنو عن سحن وحرقلين وحكا لوالله سوي الدين مضان حديث كو حوت المامي ولا يبيع الرجل على بيع أخيه أما حديث كي دنبي لا يبيع الرجل على بيع أخيه قفك ولالك يكد الإيبن كلمة أخيه ولالك أو حالك أرد نصدية إن لو تشيدو قفك قفك مسلم كا يمدك أي قفك إيب كوه الشيان يكد الإيبن مدك وحسن ويدين مدن بيليهن ذمكي قالك ذمكي أها oo ah gaalada ku hoos nool maamulka muslimiinta ee jiziyada bixiya een hadii uu shay qof ka iibinayo oo qofkii markaa u dhadhawaado adoo garaf fadhiya muslima inaad ka dimiga ah sheega iibin laha ka dul iibsato ana mid ka jaban ee ku siinaya aniga iga iibso ma banaantahay jumhuur culimada waxay leeyihiin dimigu wuxuu la xukum yahay ee qofka muslimka maradu ku nool yahay maamulka muslimiinta dhexdiisa أحكامت إسلام كو أيكو دوريسو أما ده بعيد ما هي طبقة يو وحوي إسنا حقه سو إلا من أبوليه يو آه وحو إيبين يو إن أن لجو أن لجو أريين أو لجدو الإيبينين لو داي علماء قرروا حيلين سد أوزاعي يو كلي وقرر نصر يكلم ده أخيه آه قف كمسلم كا قف كمسلم كا ولالك يا كأم با هذا سكاه الله ياي دمي لجها اللي ما يبيلي لكن واحد من داي الحكم بلنتهاي إن دميين تو أي قارن يعني حكم كمسلمين تو أي قاتين ee markaas mid lamida walaalayaal waxa hadisku ka hadlay iibka laakiin waxa lamida gulgarinta lafteeda waxa uu xalay la yabi muslim ala bihi akhihi ama la yabi rajul ala bihi akhihi wa iib dhamaaday ay qad ko leeyihiin waxa lamida gulgarinta lafteeda wala yastamir rajulu ala sawmi akhihi abu kaba sallallahu alayhi wasallam oo ah qofku yuu ka dul gudgudinay walaalkii waxa uu gudgudinay macnihiisa marka gudgudradu u dhamaatay ama ka tago ama saqbalaan adigu gudgudin laakiin iyadoo gudgudkii socdo shay uu soo qaado warshada maxaa la siinaya inaad dacal kala qabsato dadka maxaa la siinaya sax maaha nooc dib damaca oo gudgudin badnaan ah oo walaalka inaad ciriiri gelisay ah ba ka dhex muuqanayo marka xadiisada qaar waxay ku tilmiid iibintii oo bayci ah qadada waxay ku timid godgodintii waa dacalka kale oo kan godgodinaya ee wax iibsan lahaa yaan laga dul godgodinay ha loo daayay inta ama ay heshiinayaan ama haddee ba idmahayo ay ku kala tegayaan walaalayaal xukumka noocan ah ee ah walaa yabic rajul calaa bic akhii qofku qofka kale wax iibin inaanu ka dul iibin ama ka dul iibsanin waxaa ka baxaya beecul musaayada beeca loo dhigo alaabta loo dhigo xaraashka loo dhigo horeyn usoo tilmaanay haddii alaabta la xaraash loo dhigo gaadiidkoo kale had noqdo dhar had noqdo qalab haddee beedmahay isbee baarsi had noqdo wuxuu doonaba had noqdo wixii xaraash loo dhigo ee yaa iibsaday laleeyahay iyo maxaa siisatay oo qof intuu imaado oo baayacayo maxaa la siisaday maxaa la gaaray markii u dambeysay qalabkan waxaa la gaaray $100 adaa $100 ka siisanaya wuxu hadduu xaraash u yaallo iyada waa la iska dul baayacaya wax dhibaato ana maleh noocaasna waa nooc ka mid ah biyuucda horeyd usoo tilmaanay xalaqaadkii hore in saxaabiya oo markaa nebiga ugu yimid su-aal iyo wax weydiisho kadib nebigu sal sl maxaad haysataa oo dhi waxaan haystaa salli ama shay lagu jiibsado la goglado iyo haddee ba idmahayo koob weyn labadii wuhi iike nebigu waa xaraashay suuqu dhigay odayaa iibsaday nin baa i waxaan haystay hal dirham yaa kordhiyey anaa laba dirham siistay buu kii kale kii dambaa laga iibiyey marka beeca noocaasa in xaraashi karayo oo dadka loo furi karayo la odhanayo yaa kordhiyey oo qofkii doonayaba odhanayana intaasaan ku daray iyadu waa nooc gaaraho xaliya beecul musaayada waana shay ku banaan shariicada islaamka horeyna waynu usoo tilmaanay xadiisku wuxuu ka hadlay qodobo kale oo aan beeca ka mid ahayn laakiin wixii laga hadlayey la macno ah nabigu sal lay sl wuxuu leyay walaa yakhtub rajulu calaa khidbati akhiihi ninku walaalkii gabadha uu doonay yuu ka dul doonin nin baa heer soo ardadaa dhigay ee gabadh buu doonay haddee ba idmahayo gabadhii iyadoo afkii u socdo oo aan la kala tegin ama haddee ba idmahayo isku yar xasileen oo aan laysdiidin ayaa mid kale soo ardadaa dhigay isna waxa way arrinkaasi ma banaana wuxuu sababayaa cadaawad inay isu gasho labadii qof ee islaamka ah colaadada isu gasho ayaa arrinkaasi sababaya
marka arinkaasina arin banaan ma aha waxa dadka muslimiinta inay is ixtiraamaan oo muslimiinta waxa nafta la jeceshahay walaalkaan la jeclaato baa laga doonaya laa yumnu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi sallallahu alayhi wa sallam yiri qofka walaalkiin iimaan dabalama iimaan qofku ilaa uu la jeclaado walaalku nafsiisa la jecel yahay marka waxa la doonayaa haddaad gabadh waxaan aragto dadka la jeceshahay walaalkaada uu kaa hor weydiiyey qoyska ka dhalatay isaga inaad u deyso la jeclaato tidaahdo gabadhan saan u jeclahay ama aan u rabay inay xaasi noqoto walaalkeena u doonaya allana walaalkeena u daayay ama inta ay kala tegayaan iyagu soo kala boodayaan aan cagta u dhigo oo marka hadduu ka baxo ama iyadii ay diido ama isaga ka noqdo marka aad markaasi ardaa dhigto oo heerkii gabadha aad ka doonto marka dadka muslimiinta ixtiraam inuu ka dhexeeya la doonaya ama guur ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama shaqo iyo haddee beedmahaya la dalbaya ha noqoto waxaan laysku eriyayo xisaabta siyaasiga isku eriyayaan haddee beedmahayo kharashka lagu bixinayo ilaalishka lagu bixinayo tolo-ayda iyo heer hebelowaha lagu een haddee beedmahaya lagu doonayay waxaas wax banaan maaha waxay ahayd qofka muslimka xilka ka caaro waxay ahayd arsaaqda inuu aamino oo ogaado ilaahay wuxuu u talagalay waxaan ahayn inaanay u imanaynin waxay ahayd walaalkii la jeclaado wuxuu nafsi la jecel yahay waxay ahayd haddii uu talahayo ee nasdusa inuu taliyo oo walaalkii waxa uu can kula taliyo laakiin in laysgarab ordo oo dadku wixii lasoo qaadaba dacalka qofka kala qabsado oo haddee beed maahaya dadkii dad baasoo isxayxaganayo oo haddee beed maahaya hunguri badan oo damac adduunye keliya ka fekerayo oo walaalnimadii iyo quwadii iyo ehelnimadii iyo islaamnimadii aan xasuusnayn oo dad noocaasa in noqdaan la dooni maayo waxaa la doonayaa dad walaalaho isjecel oo isku dan ah oo haddee beed qof waliba u arkayo dadiisa dad walaalkeeda isku mid tahay oo u arkayo haddii walaalkii lib iyo dheef gaaray inuu isna helay oo ummad waaxida oo jasad waaxid oo keliya ah sida nabi sal slam uu ku tilmaamay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad lwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad bisahr walxuma muslimiinta marka laga eego isjacaylkooda isnaxariisadkooda isu turidooda waxay ka dhigan yihiin jir keliya oo kaliya ka dhigan yihiin haddii markaa jirhkaasi xubina xanuunto xubnaha kale oo dhammi habeenkaas soo jeed iyo xumad ladi maayeen marka saasaa la doonaya muslimiinta inay noqoto laakiin sida ay u dhaqmayaan dadku maanta ama ganacsata ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ah haddee beedma xilalka isku eriye ee iskuba dila ee isku wanjala ee haddee beedmahaya laalishka iyo qurunka iyo qabyaalada iyo u gala sida ay u dhaqmayaan si saxa oo sharci islaamka waafaqsan arrinkaasi maaha waxaa xadiiska nabi sal slam ku gebagabeeyey walaa tas'ali lmar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaayiha haweenaydu yay odhani walaashay fur nima laxaas wada qaba ama haddee beedmahay mid buu qabay midda buu doonay waxay tii ilaa heble aad furto aniga iguursan maysi marka waxay doonaysaa taas in booska baxdo iyadoo booska gasho haddii dheef laga helayo haddii ubad laga helayo haddii xool laga helayo haddii maamuus iyo sharaf iyo qoys wacaan laga helay intaa iyadu inay hesho ee ta kale ee aanay helin bay doonaysaa booska laga saaro arrinkaasi arrin banaan maaha nabi sal lay slam waa diiday oo waa nahiyey marka aad u fiirsato ama ganacsiga ama guurka ama nolosha bini aadamka kulligeed waxay sharaf ku leedahay cun iyo cun sida soomaalidu ay tidhaahdo oo marka dadka soorta dhex marto in la yidhaahdo waxay ku wacantahay cun iyo cun laakiin qofku inuu ka hor qaado ka hor boob ka hor cun xilka adigu keligaa hel haddee beedma haweenada wacan keligaa haddee beedmahayo guurso wixii qaab noocaasa inay noqdaan oo sharaftii iyo haddee beedmahayo lingixii laga dhammeeyo nolosha oo meedhaxdii dadka ka dhammaato oo haddee beedmahayo dadkii dad soogan oo wajixayiig ah oo indhaxayiig ah oo aan waxba xeerinaynin oo xishood iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus iyo magac midna ilaalin inay noqdaan arrinkaasi waa arrin aan sharci islaamkana ku bannaanayn dhaqanka suuban iyo haddee beedma akhlaaqda wacanna aan ku wanaagsanayn ilahi subxana watacala waxaanu ka baryaynaa camalkeenna cilmigeenaba allah hagaajiyo anaha inoo barakeeyo ilahi waxaanu ka baryaa muslimiinta sharaftooda heebadooda allah u soo celiyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda allah hagaajiyo wasala allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
habka loo naqshadeeyay hanaanka loo casriyeeyay xarumaha loo habeeyo adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay mar un soo hagaag amal adiga haaka orane haddii ay wax badan hadal la dhoobiya heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo banka aan jirin heedha ku tilmaameen cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen haatanna iga hoobanka la hubiya aniga ku hibayn talo aad ku hodmayse amal bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedo hufnaan adeeggiisi iyo hab islaamiyo sugan ugu helan dadkiisa hoyga raas caseer iyo hareeraha kambooni halka awdal taalli iyo hadhka geeska waqooyi xafiisyo aad ku hagaagti iyo had iyo jeer amal baa heegan kugu ah waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastoo mushtaraysa cirifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso haddii aad guur hibanayso haddii aad xaramaynka hantida aad ku tegi lahayd heegan u sii noqonayso mahuuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa amal bank kaalay oo ku dirso ku kaydso ku kobocso ku maalgasho kala socosii howlaha amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.